Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa go'aansaday inay beddelaan dagaalkoodii diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ka dhanka ahaa. Kulan ay ku yeesheen dhinaca telefoonka madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa lagu qorsheeyay sida looga hortegi karo heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland. Dhinacyada ayaa istusay tallaabooyinkii isdabajooga ahaa ee ay ku guuldareysteen iyo sida aanay haatan waxba uga qaban karin aqoonsiga ay Itoobiya Soomaaliland siinayso iyo heshiiska is-afgarada. Sida ilo wareediyo xuquuqaale oo goob joog ah warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen, ugu dambeyntii waxa ay isla gaareen 3 qodob iyo inay ka haaneedaan dhinac kale dirirtooda diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Soomaaliland, waxaana aynu ku falaqeynaynaa warbixinteena. Tan iyo markii ay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali wadagaleen heshiiska is-afgarad ee ka dhacay magaalada Addis Ababa bishii 1/1/2024. Xasan Sheikh Maxamuud iyo Geelle ayaa waxa ay wadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, kuwaasi oo dhammaantood noqday hal bacaad lagu lisay aanayna ka gaarin hadafkii ay lahaayeen. Habsami u socodka heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaana sii hana qaaday, iyadoo qodobadii ugu waaweynaa ee la isku afgartayna ay ahaayeen kuwa liddi ku ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay si weyn uga xumaadeen aanayna ka filaynin waqti xaadirkan. Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay adeegsatay awood kasta oo ay lahayd, taasi oo ay wax kaga bedeli karaysay heshiiskan is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee, way ku guuldareysatay inay hakiso is-afgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Rukunka ugu weyn ee taakulada la garab taagnaa Soomaaliya ayaa ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna durba dareemay hoos u dhac iyo dhaqaale xumo waddankiisa soo wajahday kadib markii ay dowladda Itoobiya u soo guraguraysatay marsada caalamiga ah ee Berbera. Isfahamkan madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa labada dhinacba ku xun, hase yeeshee Jabuuti oo uu saameynayo dhaqaalaheeda iyo habsami u socodka nolosheeda ayaa si weyn u dareemaysa dhaawac tallaabadan diblomaasiyadeed ee ay qaadayaan Soomaaliland iyo Itoobiya. Kulan rajo la'aan ah ayaa ka dhacay dhinaca khadka telefoonka sida ilo wareedyo hoose iyo goob joogayaal u xaqiijiyeen. Warbaahinta xuquuqaalkaasi oo lagu gorfeynayay waxa u qabsoomay labadan dowladood ee doonayay inay sortaagaan is-afgaradka Soomaaliland iyo Itoobiya, waxaana la isla jeexjeexay tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee la qaaday iyo sida faranbaran looga taagan yahay ee is-afgaradka habsami u socodkiisii ay u sii socoto. Labada dhinac ayaa waxay isla qireen sida ilo wareediyadu xaqiijinayaan in aan laga maarmaynin in laga wareego waddada diblomaasiyadeed ee heshiiska kan lagu soo gebagabeynayo, iyadoo cadaawadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliland loo muujiyeyna ay keentay caqabad weyn oo ay labadan hogaamiye ka dhaqaaqi waayeen hadafkoodana ka gaari waayeen. Geelle oo doonaya Itoobiya inay sii isticmaasho marsooyinka waddanka Jabuuti oo ku tiirsanaa, iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo doonaya in isaga loo soo maro fariisinka ay Soomaaliland ka kireynayso Itoobiya, ayaa ku rafiiqayay muddooyinkii ugu dambeysay dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ka dhanka ah. Kulankan ayaa waxa ay ku xaqiiqsadeen labada hogaamiye in Soomaaliland lagala hadli karo doonisteeda iyo diidisteeda oo ay Bariga Afrika ka tahay xubin cod leh oo aan lagu soo afjari karin dagaal diblomaasiyadeed iyo tallaabooyin laga qaado caalamka kale ee ay Soomaaliya iyo Jabuuti waqtiga badan geliyeen, kuwaasi oo aan hadafkooda lagu soo afjari karin dadka reer Soomaaliland. Sida ay ilo wareediyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen, xulufada ayaa ugu dambeyntii isla qaatay 3 qodob. Lambar 1, in lala hadlo madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi, iyada oo loo fidinayo casuumad rasmi ah oo meesha uu doonayo ama waddanka uu doonayo ah. Lambar 2, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud inuu ogolaado in shacabka Soomaaliland muddo 1 sano gudaheeda lagaga qaado aftida ay ku kala dooranayaan Soomaaliya inay ka sii mid ahaanayaan iyo inay Soomaaliland noqonayaan. Lambar 3, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka baxo heshiiska is-afgarad ee dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland ka dhexeeya. Soomaaliland ayaa raadinaysay in ka badan 33 sanadood aqoonsi caalami ah, iyadoo ay guuldareysteen wadahadalladii Soomaaliya ee soo bilaabmay 2012. Diblomaasiyiinta Hargeysa ayaa aaminsan in aan la aamini karin diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Xulufada ayaa si go'aansaday in ay madaxweyne Biixi u sameeyaan damaanado kala duwan
oo uu ku aamini karo madaxda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Go'aankan ay Soomaaliya iyo Jabuuti gaareen ayaa ka dambeeyay markii ay ku guuldareysteen tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ka madax bannaanaa, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku soo gebagabeeyaan heshiiska Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa la filayaa dalabka Jabuuti iyo Soomaaliya inaanu aqbali doonin, maadaama oo ay u arkayaan diblomaasiyiinta Soomaaliland Janis Dahabi ah inuu gacantooda ku jiro, kaasi oo ah heshiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi ay wada galeen aqoonsi. Wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.